حن آدي هذا كان وصلام يا شعب وينها يقول هان تكمل كوي سودن كمي وحنا لسعد سينا يا جود هان شعب كخده عن تكمل كوي سودن كمي إني نكشر إنه ما أنا كي قرني ماذا أمال النبوين أه ما لين كاسو سنة كاستل حسو ستيدي تبان كمي إن جود هان وحنا كعد سنة يا dadweynaha ku kala dhaqan degmada 23 inay si fiican uga soo qayb qaataan si fiican ugu soo banaan baxaan maalinta qaranimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaan mar walba u mahadnaqayaa gudiyada kala duwan ee degmada 23 ay ugu horeeyso gudiga nabadgelyada haddii noqoto qaban qaabada iyo arrimaha bulshada كنت سيفي عن غلاشقة يي أمني قديم مدة بقى. سدوا كلنا جدي جهر ما أنت قديم مدة ويجونا قيب تدا الحلقة تمر والبا. أياني جنا أدو ما عندنا قيا. يجو دحين طلعتها أوردا خريت كي كتشر قديم مدة كوي سود الكمي. وحن مرك كوي بعد يي مرة بعد يي مرة تحاد بقو باقي يعني مالن كان قرني مدة سو مالن. استديو تمن كمي. إني كديم مهاني سوا بابلان. سفي عنا وصو قيب قاتان رمتي ان دقمويك كالاناين وغاد حمو قنو ايان هال كان فرينتي نسو مرينة يا قودهان آد يا آد باند امهاد سنتهين وحان كوار بحينة يا قوان قابد سيدي تون كمي لبدا كون يلو يلو باتنكا سند كان ان كوچرنو رمتي ملفي عمبا ينو مرسا كمامر دقم اهان ان رمتي ابابل كاسي سيدي لو غو تلقلي بانو سعدا diyaarna waan nahay insha Allahna waan ka dhex moqon doonaa digmooyinka iyo guud ahaan ba banaanbaxa maalinta 18 May ee ku beegan wiiga soo socda insha Allah biya kariim aad iyo aad baan idin salaamayaa waana mahadsantii assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan dhamaan shacabina Soomaaliland ku hambalyeynayaa sanad guurada 18 May maalinta madax banaanida dib loo soo noqoshada qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland aniga waxa gudoomiyaha degmada maxamed mooge waxaa munaasabad da 18 May halkan fariin uga diraya ee dadweynaha ku nool degmada maxamed mooge inay si balaaran oo qaranimo leh maalintaas ugu soo baxaan xuska sanad guurada 18 May ee guri kasta iyo meelad kasta calanka Soomaaliland laga babiyo rinjiga albaabada la iska bedelo guriyaha la ciidsiyo wadooyinka meelaha shaarciyada suuqyada iyo meheradaha iyo hudheelada intaba aan astaanta calanka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu muujiyo degmahaana diyaar baan idin nahay maamulahan degmooyinkuna waxa weeye degmo walba si soo abaabusho ay soo bandhigto ayaa loo qiimeynayaa dadweynaha caasimadda gaar ahaan degmada maxamed mooge waxaan ku wargelinayaa inay si wanaagsan uga qayb qaataan soo baxa xuska 18 May iyadoo dawladda hoose guud ahaan si wanaagsan loogu diyaar garoobayo waxaan ku soo gudanayaa degmada maxamed mooge guul insha Allah waxaynu ku jirnaa diyaar garowga maalinta qaran ee 18 May ee sanadkan maanta oo loogu diyaar garoobay heer qaran degmada maxamed haybo oo ka mid ah degmooyinka caasimada oo qayb ka ah xuska maalinta qaran waxaanu hadda ku jirnaa oo gabagabo noogu dhow hawshii diyaar garowga shirar dhowr ah aanu ka yeelanay sidaan u mareyno qadarinteeda muqaalka guud ee degmada marka waxaan u nahay diyaar inaan hawsha galo dadweynaha ku dhaqan degmada maxamuud haybe iyagana waxaan ka codsanayaa inay muujiyaan dareenka ay ka qabaan maalintaas khaaska ah oo ay qurxiyaan xeeran oo nadiifiyaan wadooyinka waaweyn ee degmada si ay degmooyinka kaleba ay yeelayaan kalulaan calaamada qaranka iyo wixii kale ee loo baahdo ee waraajinaya maalintaas milgaheeda maamulka degmada Ibrahim Koodbuur uu horkacay gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaan Subeer ayaa ka warramay diyaar garowga degmadu ay ugu jirto xuska munaasabada 18 May ugu horeyna gudoomiyaha degmada Ibrahim Koodbuur mudane Maxamed Salaan Subeer ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay u diyaar garoobaan xuska munaasabada 18 May haloo diyaar garoobo diyaar garowga ay dhimay iyo maalintii xurriyadeena
سبلان با لو ابابلي مركب احنا لنا الدوينه ني ولو بده غوريا غورتيسا عالمكي هي بلعدي اول باين سمين هلا سميو لو ديار جروب انغورا دغما هاني مامول هان وحي انو قبرينا وانو قبرينا وانو ديار بانو نهي وانو كقيب قادنا سيخوغن ayaanu uga qayb qaadanay insha Allah bin ma kariim halkan waxaanu ka wacyi gelinaa dadweynaha degmada Ibrahim Koodbuur waxaanu leenahay ADMed ay loo diyaar garoobo degmada iyo gudoodeeda horumarinta oo maanta Axmed kala fadhiyo iyagana waxa weeyaan waanu diyaar baanu nahay inaanu qayb libaaxla ka qaadanay insha Allah bin ma kariim hawsha ADMed wana kubisada guuradi aadna loo soo dhaweeyo geesta kalena gudoomiye ku xigeenka koowaad ee degmada Ibrahim Koodbuur Maxamed Iimaan Maxamed iyo gudoomiye ku xigeenka gudida horumarinta degmadaasi mudane Axmed Cali Dable ayaa labadooduba ugu baaqay shacabka degmadaasi in ay u diyaar garoobaan munaasabada 18ka May oo ka degmahaan aan isku diyaarinayno tababasho iyo abaabul xoogan aan ka sameyn doono Ilaahay idimkii sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn oo aan qayb libaax leh aan uga qaadan lahayn xuska ADMed oo insha Allah ta'ala rajaynayna inay wiiga dambe ay noqoto gudahaan waxaan u mahadnaqayaa shacab weynaha ku dhaqan degmada Ibrahim Koodbuur oo ugu horeeyaan gudida horumarinta degmada Ibrahim Koodbuur oo mar walba sheegnay in gudida aanu dheernahay degmooyinka kala caasimada Hargeysa oo gudi u heelan mar walba oo na garab taagan ilaa maalintii la magacaabo ilaa imika heli hoobna la garab taagan Soomaaliland maalin bay leedahay runtii waa maalintii weeyaan degmada Ibrahim Koodbuurna waxay sidataa magaci halgamayaasha maadaama ay magaci halgamayaasha sidato halgamay Ibrahim Koodbuur waxa weeyaan waa maalin aynu xuseyno mujaahidiinteenii u soo halgamay maalintaasi xuska maalinta qaran ee 18ka May ayaa looga diyaar garoobay guud ahaan gobolada wadanka oo dhan maadaama ay tahay maalin qiimo badan oo ku suntan qaranka Soomaaliland sayn la wasocno ay nagu soo foole maalinta qiimaha badnayd ee qaranimada Soomaaliland dib soo noqoshadeeda 18ka May sanad guuradii aynu xusi jirnay inta badan waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka ku dhaqan degmada Axmed Macal Haaroon ee magaalada Hargeysa in maalinta qaranimada dib soo noqoshada qaranimada Soomaaliland sida weyn dalka oo dhan looga xusayo inaanu qayb ka noqono oo runtii aynu sida fiican u xusno ayaan maaragtay halkan ka wacyigelinaya ama aan maaragtay fariin uga dirayaa dadka shacabka ku noqon degmadaas waxaan sidoo kale halkan maaragtay iyagana fariin uga dirayaa meheradaha iyo meelaha maaragtay businesska ganacsiga ah inay iyaguna runtii qabanqaabiyaan oo maaragtay maalinta loo soo baxo calamada meelo badan lagu xiro dhinaca nabadgelyadana runtii aad iyo aad loo ilaaliyo maadaama maaragtay aynu xusayno maalin aad inoogu qiimo badan inoogu dheer dhinaca nabadgelyada aynu ilaalino ereelo iyo caruurba annaga degmahaan runtii qabanqaabadu si fiican bay nagu socotaa sida maaragtay degmada iyo hawsha ka socota sida maaragtay loo xusi lahaa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa shacabka inay maaragtay aynu ilaalino nabadgelyada aynu soo baxno maalinta qiimaha badan qaranimada aynu xusno insha allahu aynu maaragtay runtii waxaan rajaynayaa inay si nabadgelyo ah inagu dhacdo ugu horeyn ilaahay baa mahadis ka leh mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waaxda warbaahinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan fariin la wadaago ama u diro guud ahaan bulshooyinka ku dhaqan degmada Gacan Libaax sida aynu ka warqabno waxaa nagu soo foodlay ama sanka nagu soo haysaa ama nagu dhowba maalintii qiimaha weyn nagu lahayd maalintii Soomaaliland maalintii cid gaar aanay lahayn ee qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland uu lahaa sidaynu wadaagsoonahay oo nagu soo dhowdahay sidaa la ajligada ama sidaa daraadeed waxaan doonayaa inaan bulshadii sharafta badnayd qiimaha badnayd
كرامة بنيت أول بدت كده حموقان شرتي أما كهرن شرتي أما هرجل شرتي هو قام شرتي دك من الجعلي بحكون قنيت إن مالنتين قالقة هاي سيدي تمن كم مي فود نقص هاي صو سيدات ردت أنو ربنو أما أنو ربنو إن أوديار جرودان أوديار ستان وحي أيضا كقريب قري لهيدين كنا ديار جرودان قابه لوجود البلد جيي ما نتها قالقة نوا سيدات تمن كم مي سيدي لي دكية قانة أول باء عداتهم بلشدي كل قناة دك مدق عن لباح إن شاء الله تعالى وحرتشينا يا أما يدكف لنا إن عيدون سوى ناقصن وناقصن أو مج يمي سامبله وجود البلد جد دانتان معن تا قيمة بدن نقوله وهو نسوي ديار جروب دانتان هدي له هاي رخضو إن شاء الله تعالى نو حرتشينا يا إنه هدي له هاي رخضو sidoo ugu quruxda badan leh ugu wanaagsan ugu nidaamsan ugu deganaanshaha badan ee ugu nidaamka wanaagsan hadii la haydaxto aynu uga qayb qaadan doono insha Allah ta'ala maalinta weyna qiimaha leh hadii aanu nahay degmadii gacan libaax khayr baan idin jeenay hadii la haydaxdo waxay noo balana 17 kan may oo fudan ugu soo haysa hadii la haydaxdo waynu maalinta hadii la haydaxdo insha Allah ta'ala khayr baan idin jeenay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh